iyada oo maalmahani u dambeeyay goobaha laga bameeyay ee magaaladani Gibiley, isla markaana inta badan lagu falanqeeyo dhinaca arrimaha siyaasadda, ayaa waxaa hadal hayntiisu badnayd cisbitaalka magaalada Galbeed ee ka tirsan gobolkani Gibiley, oo ay dhismihiisa hirgelisay marwada koowaad ee dalkaasi Jabuuti, marwa Khadra Xaydi oo loo yaqaano Khadra Xaydi Rifial Hospital. Hadal hayntaasi shacabka ayaa ahayd in khilaaf ka dhex jiro agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Xilgeeye, iyo dhakhtarka keliya ee cisbitaalka magaalada Galbeed bilowgii ilaa waqti xaadirkani ka hawlgalay. Arrintaasi oo ay howlwadeennada telefishinka caalamiga ah ee Star TV u kuulgaleen ayaa Dr. Khadar waxaa wax ka weydiinay khilaafkaasi, waxaanu kaga jawaabay. Magacaygu waa Dr. Khadar Cabdillaahi Cali, waxaan ahay Dr. Malik Lectora. Waxaan labadii sano ee ugu dambeeyey ka shaqeynayay gobolka Gibiley, khaasatan degmada Galbeed baan ka shaqeynayay. Waxaan intaa kusoo shaqeynayay howlahaagu tabarucnimo u badan. Waxaan cabasho badan ka muujinayaa iminka intii u dambeysay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xilgeeye oo cadaalad darro aada u xun igu sameeyey, oo ay ka mid ahayd in lix bilood ka hor maalin maalmaha ka mid a uu yimiday gobolka Gibiley anigoo tabarac ku shaqeeya, shir ay u dhanaayeen barasaabka gobolka Gibiley, maayarka gobolka Gibiley, isuduwaha caafimaadka iyo aniga qudhayduba. Wii ballan qaaday $500 jisii waxay u socotaba gobolkana waan isku dayay inaan la xiriiro oo ugu horreeya maayarka magaalada waan u sheegay oo xoogaal u ahaa warkayga markii hore ilaa maalintii ballanta la qaaday iyo ilaa maalintii ballanta ka baxay agaasimuhu ee uu iska bedelay wixii uu ku ballan qaaday maalintii u dambeysay ee hawshan ay soo dhacdeen waan u sheegay. Wuxuu sheegay in howl cadaalad darra ay tahay, loona adkaysan karin, lagana howlgeliyo. Hase ahaatee wax howlgal oo weli laga qabtay haba yaraatay aanan dhinacna aanan iga iman. Dan waxaan gaadhay inaan u tago agaasimihii guud anigu hortaydaan soo fadhiisto. Agaasimihii guud waan hor fadhiistay, waan weydiiyey sidee u dhacday sheekadu. Deetana wax kasta waan u sheegay. Waxaan ku yidhi sidaa iyo sidaa iyo saas bay ahayd. Waxaad igu tiri intaasoo ballanaad ii qaaday, waxaasoo ballanaad ka baxday, maantana miyay dhici kartaa inaad qof labaad dhakadii tadka keentid oo mushaarkiigiisi inaad tiraahdid dhakhtarka kala kaa mushaar saaraynaya. Dabadeetana waxaan ku dhahday wuxuu qirtay inay cadaalad darro tahay, laakiin aanu maxaan ku dhahday diyaar u ahayn inuu wax tallaabo ah ka qaado. Saacadii tii uu ballan qaaday iyo xaddigii uu ballan qaaday midkoodna kama soo bixin, oo waxay noqotay howl baaqatay bay noqotay ama beenoodi bay noqotay. Marka wax aduu dee aan tabaruc dhaamin oo maxaan ku dhahday aada u hooseeya oo aan shidaalka aada ku tegaysid nooliga aad ku tegaysid kagasoo noqonaysid ba aan ka badnayn ayaan intaas dhamb kusoo waday. Hase ahaatee maalinna anigu maxaan ku dhahday intaan lacag ka doorbiday maan joojin shaqadayda, iyadoo duruuf kasta jirta oo lay ogyahay dadku wada qirsan yahay cadaaladaasa nasii mari jiray kana soo noqon jiray maalin kasta. Maalinna hakad maan gelin shaqadayda, qof kastaoo meesha joogana waa laga wareysan karaa, laakiin dee markay cadaalad darradu timaado wax walba wax maa. Dr. Khadar ayaa sidoo kale carabaabay, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa in leeyahay madaxweynaha qaranka inta wasaaradaha ay dhex joogaan dad saas oo kale ah oo dhididka dadka maxaan ku dhahday dhalinyarta ee doonaya inay shacabka u adeegaan maalaya dalka horumar ma gaadhayo, in dadku loo cadaalad sameeyaana waxaad ku ololeynaysa madaxweynuhu aad umadooda ku ballan qaaday. Dictorku waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay, midda labaad waxaan leeyahay odayaasha kasoo jeeda degmada Alleybaday ee dhalinyarta ku maaweeliya gobolka Gibiley baanu saami la leenahay, inaanay wax u dhex yaalla gobolka Gibiley oo ay saami ku leeyihiin aanay jirin. Haddii ay ku leeyihiinna dadka loo caddeeyo oo dadka wax qaybsi la tuso, taas baan iyaga u soo jeedinaya. Dadweynaha reer Galbeed cisbitaalkaasi u adeego ayaa sheegay inay door bidayaan inay diktoorka keliya ee ka howlgala loo daayo shaqadiisa, faragelinta kaga imanaysa agaasimaha guudna laga joojiyo. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Naburkaa qaba ayaan u yimid Khadaran halkan ugu yimid, ninkaasaan gargaar caafimaad oo wanaagsan ka helay, xeli kuu roon yahay dawadi kaarka iyo naburkii wuu bogsaday imika maasha allah, waa ninkaan ka daali jirinayn haddii ana kuu roon yahay kursigaa inu noogu fadhiya annaga ka yar dhakhtar weeyaan waanu ku kalsoonnahay, madu diidin waxaad doonaysa bidcadbadeed dib boorashkiiyo dawada iibsanaysa diidan, diktoor kale oo lanoo keenay ma ogolin, isagaanu ku kalsoonnahay oo dhakhtar buu noqday oo waxa dhaal ayuu la joogay oo inta dawada doonaysu la joogay, waxa la isku haystaa waa dawadii la iibsanayo. Wasaaradda caafimaadka waa ninka waanu ku kalsoonnahay anu leenahay. Dhakhaatiirta laba dhakhtar Dr. Khadar iyo Dr. kale oo Dr. Najib oo isaguna ka mid ah dadka Itoobiya kusoo bartay cisbitaalka kusoo bartay, dadkaasi waa dadka keliya ee la odhan karo cisbitaalkan waxbay kusoo kordhiyeen Dr. Khadar iyo Dr. Najib labaduba, waxaanay si fiican ay u dhaqaajiyeen markaasi cisbitaalkan shaqadiisa. Imiga xilligan maahin in xilligan waxyaabo badan lasoo hoos wado oo dhakhaatiirta laga hoos bilaabo wax noocaasa. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Gibiley oo aanu khadka telefoonka kagala hadalnay isla markaana wax ka weydiinay inuu wax ka og yahay arrimahaasi, waxa uu kaga jawaabay $500
si kastaba ha ahaatee tan iyo intii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland loo magacaabay Xirgeeye waxaa isa soo taraaya caboojooyinka dhanka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Gabiilay kuwaasi oo ku andacoonayay in mushaharadooda xaq ay u leeyihiin barkood laga reebo balse aanay garanayn sababta keentay iyo halka la geeyo qaybtaasi laga jaray waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta Star TV gobolka Gabiilay.